soo dhawaada warka habeenimo sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan la joog madaxtooyada filla soomaaliya iyo hay-adda nisa oo si hoose u wada afduub doorashada qaranka islamarkaasina doonaya in gebi ahaanba doorashaday afduubtaan sida lawada og yahay waxaa dhowaan soomaaliya kusoo food leh doorashooyinka baarlamaanka oo sanadkani aan ku jirno 2020 bartamihiisa ay qabsoomi doonta islamarkaasina la doonaya in halkaasi xildhibaano cusub lagu soo doorto madaxweyne farmaajo wuxuu had iyo jeer ku doodaa in ay dalkani ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahay taasi oo mustaxiil la ah dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka sida xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada xafiisyada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo nisa waxaa taallo sir aada u culus oo aysan ogeyn dowlad goboleedyada kala duwan iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed taasoo loogu diyaar garoobayo in ay dhacdo doorasho afduuban haddaba calansida media waxay si sir ah ku ogaatay qorshahaasi ay damacsan yihiin hay-adahaasi nisa waxay muqdisho ka waddaa diiwaangelinta elektronig ah taas oo lagu kaydinayo xogaha shaqsiga muwaadiniinta soomaaliyeed qayb ka mid ahay sida dadka barakacyaasha ajaanibta ku sugan soomaaliya ay qaybo ka mid ahay shacabka oo taageersan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyde ujeeddada diiwaangelinta ayaa ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka marka ay ku dhawaaqaan goobaha loo qorsheeyey in ay doorashadu ku dhacayso iyo in loo bandhigo dadka la diiwaan geliyey ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka in ay ku soo bandhigto taasoo hal mar la yaab iyo ama kaa ku noqon doonto shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta caanka ahi diiwaangelinta nisa ay waddo ma ahan mid u furan dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed keliya waxay u furan tahay taageerayaasha nabad iyo nolol ajaanibtooda ku sugan gudaha soomaaliya qorshahani ayaa looga gol leeyahay in ay qayb ka noqdaan hanaanka dib u soo noqoshada madaxweyne farmaajo iyadoo shacabka soomaaliyeed lagu marin habaabinayo waxaan qabanay doorasho xor iyo xalaal ah waxaana lagu kala adkaaday sanduuqa shacabkana madaxdii ay rabeen ayay doorteen ayaa hadhow lasoo bandhigayaa calansida media waxay dabagal ku sameysay suurtagalka in beesha caalamka qayb ka mid ahi ay ka warqabaan afduubka lala damacsan yahay doorashooyinka qaranka ay ogaatay in dowladda UK USA qatar ethiopia norway faransiiska iyo jabuuti xog ogaal ku yihiin qorshaha afduubka doorashooyinka qaranka 2020-2021 sidaasi daraaddeed markastoo ayaga arrimaha beesha caalamka ka difaacaya maadaama ay danahooda siyaasadeed ku jirto joogitaanka maxamed cabdillaahi farmaajo dowladaha aan kor ku soo sheegnay dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in ay haystaan saxiixa shatiga shidaalka oo weli la shaacin balse si hoose u musuq maasuq ku bixiyey dowladda madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ama dowladda ay ku bixisay shacabka soomaaliyeed waxay og yihiin madaxweyne farmaajo heerka uu ku joogo qadiyadda dadka iyo dalka asagoo hal hore muwaadin soomaaliyeed u gacan geliyay dowladda shisheeye ilaa iminka uusan ka hadlin sidoo kale arrinta kiiska badda dhaafsiistay heshiisyo hoose sida la wada og yahay oo qarsooni ah isagoo fulinaya wuxuu kala diray qareenadii difaacaya kiisaskii dacwadda badda ilaa iminkana aan la shaacin kuwa lagu bedelay waa iska caddahay in madaxweyne farmaajo iyo saaxiibadiisa caalamka ay rabaan in ay afduubtaan doorashooyinka qaranka cidda kasoo horjeesatana loo diyaarsado 40,000 etoobiyaan ah oo lagu gumaado shacabka soomaaliyeed su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah difaaca dalka koox gaar ah miyaa waajib ay ku tahay mise muwaadin walba ayay waajib ku tahay inuu qaybtiisa qaato si kastaba ha ahaatee calansida media ayaa baaritaan rasmiga sii wado islamarkaasina qorshihii ugu dambeeyey oo filla soomaaliya laga degaya ayaan soo tabin doonaa hadduu alla yidhaahdo ee nala joog fadlan dhinaca kale guddoomiye cumar finish oo shaaciya waqtiga la furayo jidadka xiran ee magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in lagu guuleystay sugudda amniga magaalada muqdisho taasi oo sahlaysa in la furo wadooyinka xiran guddoomiyaha ayaa sheegay in la gaaray ujeedkii laga lahaa xiridda jidadka muqdisho islamarkaasina dhowaan ay la furayo wadooyinka marka hore loo xiray in laga hortago qaraxyada al-shabaab ay ka fulin jireen magaalada muqdisho guddoomiyaha ayaa tilmaamay in sababta loo qaadayo kontaroolada faraha badan ee magaalada dhex yaallo ay tahay sidii shacabka loo dareensiin lahaa in magaalada ay tahay mid nabad ah islamarkaasina si caadi ugu lugan karaan waxaan rajaynayaa in wadooyinka la furo bisha hadda lagu jiro oo ah bisha lixaad gudaheeda maadaama la xaqiijiyey amniga muqdisho oo baraha kontaroolada laga qaado gudaha magaalada lana geeyo goobo durugsan oo magaalada cirifkeeda ah ayuu yidhi duqa muqdisho waxa uu ammaanay ciidamada dowladda uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka dambeeyey in magaalada ay noqoto mid nabdoon middaasina ay iyaga ku mahadsan yihiin
waxaa xusid mudan ayuu yidhi in horay u suurtageli waayey ballanqaadkii uu cumar finish sameeyey markii xilka loo dhiibay ee ahaa inuu jidadka xiran furi doono, lamana oga sida ay hadda ku suurtageli karto ballanqaadka cusub ee uu sameeyey guddoomiyaha. Jidadka Muqdisho ayaa waxay xiran yihiin muddooyin aad u fara badan, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo isku socodka magaalada Muqdisho. Inkastoo lagu guuleystay in la yareeyo qaraxyadii iyo weeraradii Al-Shabaab ka fulin jireen caasimada dalka Soomaaliya, xildhibaan Mahad Salaad oo bannaanka keenay fadeexada uu damacsan yahay iyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo islamarkaasina si weyn ugu faallooday. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu yidhi matalaada gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo la qaylinayay maalin dhoweed waa boor isku qaris iyo kawda maqashi, waxna hau qabanin. Qodbadii madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanadu ku buuqeen iyo abaabulka bannaanbixii xoogga gawadiniyiinta ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyey, ayuu yidhi, qorshayaal qarsoon oo fulintooda la rabo in lagu qariyo khudbado xamaasadaysan iyo qayladhaan been ahi. Waxa uu yidhi marka koowaad maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir waa dastuuri, waxaana si cad loogu sheegay qodobka sagaalaad ee dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sharci gaar ahi ka soo saari doona, ayuu yidhi, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan aniga ka mid ahay. Marka labaad, khudbadii madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka ka jeediyey ee uu uga hadlay maqaamka gobolka Banaadir iyo in uu matalaadda ku yeesho aqalka sare hal ujeeddo ayuu ka leeyahay, uuna rabaa in uu ku fushado ee qorshaha uguma jirin, ayuu yidhi, in uu wax taro gobolka Banaadir iyo dadka degan midna, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ma rabo in uu qabto doorasho dastuuriga ah iyo sharciga doorashooyinka ku qoran, waxaana u qarsoon qorshe uu ku bedelayo qodobka 89aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dalka iyo qodobka 11aad sharciga doorashooyinka qaranka ee sida cad u qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo madaxweynuhu weli ma samrin, kalsooni kuma qabo xildhibaano wax dooranaya, xitaa haddii isagu gacantiisa ku soo xusho xildhibaanada wuxuuna weli ku dhagan yahay in xoogaga wadaniyiinta oo keliya mar kale madaxweyne ka dhigi doonaan, islamarkaasina xataa kuma kalsoona, ayuu yidhi, in xildhibaano gacantiisa uu ku qorto inuu doorasho la aado. Arrintaasi ay ugu meel marto, marka hore wuxuu soo jeedin doonaa in la bedelo gebi ahaanba qodob dastuuriga ka mid ahi oo ku saabsan in gobolka Banaadir uu xubno ku yeesho aqalka sare, xubnahaasi waxaana lagu qaybin doonaa nidaamka awood qaybsiga ee beelaha 4.5. Tusaale ahaan, waxaa lagu darayaa 5 xubnood oo 5 beelood, mid waliba hal kursi ay ku yeelanayaan. Ujeeddadana waa in uu fursad u helo marka la furo dastuurka in uu bedelo labadaasi qodob ee isagu sida gaarka ahi u danaynayo. Mudane madaxweyne Soomaalida waxay ku maamahdaa waayeel hortiisa ayaa caano lagu barxaa, dad waaweyn oo weliba soo jeedo ayaa nahay ee riyada aad ku jirto intaa ka soo dhammaatid, fadlan dalka iyo dadka bohol ha ku ridin, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, islamarkaasina dad aad u fara badan faalla ka bixiyeen, islamarkaasina qaarkood ku taageereen in madaxweyne Farmaajo uu dalka bohol ku ridi doono. Dhinaca kale, weerar lagu qaaday guriga Duuliye Fuaad iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Jabuuti ayaa ka soo baxaya, xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka Jabuuti ayaa xalay weerar xooggan ku qaaday guriga uu magaalada Jabuuti ka degan yahay duuliyaha xiran ee Fuaad Yuusuf Cali, sida ay xaqiijisay xaaskiisa duuliyahu. Ciidamada ayaa si xoog ah ku galay guriga iyada oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka baarayaan gudaha gurigaasi, oo ay ku sugnaayeen xaaska iyo caruurta duuliyaha Fuaad oo maxbuus u ah dowladda Jabuuti. Baaritaanka ay ciidamadu xalay sida xooggan ugu sameeyeen guriga duuliyaha ayaa sababay burbur iyo jirdil ay ciidamadu u geysteen qaar ka mid ah xubnaha qoyska, sida laga dheehan karayay muuqaal ay xaaska duuliyuhu ka soo duubtay guriga. Samiire Jaamac Cabdi oo ah xaaska duuliye Fuaad ayaa soo duubtay muuqaalkaasi iyadoo si weyn uga baahay baraha bulshada, middaasi oo sare u sii qaadaysa xiisadda ka taagan xariga Fuaad. Samiire ayaa muuqaalkaasi gudihiisa ku sheegtay in ciidamadu ay soo weerareen gurigeeda, kuwaasi oo gebi ahaanba burburiyey agabkii ay isticmaalayeen qoyskeeda. Xaaska duuliyaha ayaa ku baaqday kala duwanaan u dirtay bulshada xilli ay sheegtay inay dhibaato xooggan kala kulmayaan qoyskeeda dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xiisadda ka dhalatay xariga duuliye Fuaad ayaa u muuqata mid ku sii fidaysa gudaha dalka Jabuuti, iyada oo dowladda uu hogaamiyo Geele ay isku dayayso inay awood ku dejiso kacdoonka shacabka ay kaga gadoodeen falka lagula kacay duuliyahaas, islamarkaasina xabsi ku xiran, asigoo kow muuqaalkii ugu horreeyay xabsiga kasoo dhex duubay aad looga naxay, asigoo meel musqul ah masuuli ah ku xiran, islamarkaasina jirkiisa oo idil isbedelay.